iyadoo ay Soomaaliya dhexda uga jirto dagaalka al-shabaab ayaa waxa muuqata ifafaalo muujinaya in maleeshiyada taabacsan Daacish ay maleegayaan inay si laban dhibaatooyinka isugu jira weerarada dilka iyo dhaca hantiyeed ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaa soo badanayay weerarada ay maleeshiyada taabacsan Daacish ka geysanayaan magaalooyinka Muqdisho, Afgooye iyo inta u dhaxaysa. Xarumaha falanqeeya argagixisada waxay sheegeen inay Daacish sanadkan oo kaliya geysteen 10 weerar oo isugu jira kharajin iyo qaraxyo ka dhana xubno ka tirsan booliiska, nabad sugidda iyo dad rayid ah oo ay ku jiraan nabadoono, ganacsato, aqoon-yahano iyo dadweyne kale. weeraradan badankooda ayaa maleeshiyada taabacsan Daacish waxay ka duubeen filim, waxaana loo gudbiyay filimadaasi ururka Daacish ee Syria, kaasi oo ku soo daabacay warbaahintiisa rasmiga ah, taasi oo muujinaysa inuu ugu yaraan jiro xiriir dhinaca dacaayadda ah oo ka dhaxeeya Daacish iyo maleeshiyada taabacsan ee ku sugan Soomaaliya. haddaba yaa hogaamiye maleeshiyada Daacish ee koonfurta Soomaaliya, maxayse tahay istiraatiijiyadoodu? si aan jawaabo ugu helno waxaa galka baarista uu la sheekaystay xubno takhasus u leh xagjirnimada iyo saraakiisha dhinaca amniga ee dowladda Soomaaliya. jaamac xuseen xasan waa 36 jir ka tirsanaa maleeshiyada taabacsan Daacish ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. bishii Abriil ee sanadkan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo qabteen meel u dhow degmada Afgooye isagoo xilligaasi doonayay inuu miino u dhigo ciidamada amniga. jaamac oo hore uga tirsanaan jiray al-shabaab waxa uu ka tegay koonfurta Soomaaliya, waxaana uu u safray waqooyi bari si uu ururkaasi ula jaan qaado, kadibna waxaa dib loogu soo celiyay koonfurta si uu weeraro u geysto. jaamac ayaa warbaahinta la hor keenay kadib markii ay soo qabteen ciidamada amnigu, waxaana uu sharaxay sida uu hawlgelayay. aniga marka dib baashan suubi fiilada lacagta oo soo tuuray waxay ahayd $2 meelaas ayay boodbooti meeshaan soo dhigno marka meeshaan ka soo cariiray marka meel adeeg oo aan ka tifiiri karo banaan aan baashan aan oo macnaha bitri meelaas oo balaas loo qaban karo marka is loo karo aniga marka xaafadayda soo tagay waxaan soo qaaday bitriga iyo macnaha xalada kaamirada soo qaaday kaamirada lagu keen soo qaaday waxaan joogay wadada dheer oo isku xirta xarbiski iyo boodboodka u dhaxaysa maageeda fiilma marka ana meesha fadhi marka mooto socoto askari meesha ugu timid marka naga askari saaran tahay meesha marka maxay marka waxaan inay bawran soo qof iska furaana marka waxay leeyihiin waa ka shaqeyn marka waxay leeyihiin aniga waxaan ku dhageysanin waxaan ku soo baarinaa way dhahan sidee uu soo wadaan marka sidee uu soo waday bishii Juulaay ee sanadkan ayaa maxkamadda militarigu ay jaamac xasan xuseen ku xukuntay xabsi daa'im. isla bishaasi Juulaay waxaa maxkamadda militariga la hor keenay xubno sare oo ka tirsan ururka Daacish garabkiisa Soomaaliya, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Mahad Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Abu Yaasiin oo lagu soo ogay inuu beeco siiyey hogaamiyaha Daacish Abubakar al-Baqdaadi, iyo Maxamuud Daawud Warsame Dr. Raage oo lagu eedeeyay inuu dhinaca maaliyadda u qaybsanaa Daacishta Soomaaliya, waxaana bishii xigtay lagu xukumay 15 sano oo xarig ah midkiiba. haatan waxaa la aaminsan yahay in weerarada ay geysanayaan maleeshiyada taabacsan Daacish iyo tiradooduba ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. weerarada Daacish waxay ahaayeen kuwo sii kordhayay, waxaana mararka qaarkood la isku qaldayay in weeraradaasi ay yihiin kuwo ay geysanayaan maleeshiyada al-shabaab iyo inay yihiin kuwo ay ka dambeeyaan Daacish. gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute waa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, mas'uulna waxa uu ka ahaa xukunka lagu riday xubnaha ka tirsanaa Daacish. sida shabaabku kale in loo aqoonsado marka way ku dadaalaysaa Daacish waxyaabaha ay sameynayso marka isay arintaas u gaarto waxaa kamid ah in mataqaana ay ficilada ay sameeyaan ay duubis ku sameeyaan ay duubaan si ay caalamka u sheegaan inay jiraan maxaa la yiraahdaa una helaan baad ganacsatada laga qaado iyo shakhsiyaadka ama shirkadaha. ficlan markii shirkadda ama ganacsiga iyo waxaas la weydiiyo baadne waxyaabaha weydiinaya waxaa kamid ah halkeen kugu imaanaa maxaa intaad joogta aan wax kugu siinahay ay leeyihiin. taa marka Daacishta kama jawaabi karaan, waxay rabaan qaab maqoonis ah oo awood ah inay kudsaan waxyaabaha ku muujinaya marka waxaa kamid ah inay TV duubaan si loo ogaado inay dhibaato keenaan. waxaad ogtahay maalmihii lasoo dhaafay in dhowr qofood oo ganacsato ah ama shirkada ka shaqeynaya la dilay. warbixinada subaxlaha ah ee la keenayo garsoorka waxaa lagu eedeynayaa in ay kooxda dishay ay tahay si gaar ah koox argagixisaha gaar ahaan Daacish inay dileen iyagoo raba in uu la xiriirinayo arrimo maaliyadeed la xiriirinayo. gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu ii sheegay in nolosha dhulka fog ee baadiyaha ah ay ku adkaatay maleeshiyada Daacish, taasina ay qayb ka tahay sababta ay ugu soo laabanayaan magaalooyinka waaweyn. waxaa kaloo uu sheegay in xubno badan oo ku biiray markii hore ururka Daacish inay ka tageen koonfurta Soomaaliya, haatanna qaarkood ay deegaanadoodii dib ugu soo laabteen.
sheekh ibraahim aadan nadaara waxa uu hore uga tirsanaan jiray ururka al-shabaab waxa uu sheegay in ururka al-shabaab ay markii hore la dhacsanaayeen daacish ideolojiyo badanna aysan ku kala duwanayn balse ay dana kala geeyeen waxa uu sheegay in ururka al-shabaab uu si lama filaan ah go'aan uga soo baxay kaasi oo lagaga hortegayay ururka daacish waxaana uu intaasi ku daray in go'aanka al-shabaab ay ka soo saartay daacish uu ka koobnaa ilaa 95 bog ujeedkuna uu ahaa in daacish ay la diriraan dagaalkii al-shabaab ku qaaday daacishna uu keenay in xubno badan ay u baxsadaan dhinaca bariga kuwo kalena la laayo waxa uu sheegay sheekh ibraahim nadaara in baxsigaasi ka sokow istiraatiijiyo weyn ay ka leeyihiin ururka daacish magaalada muqdisho iyo agaarkeeda istiraatiijiyad weyn bay ka leeyihiin koonfurta bariga hadda daruuro iyo danbaa ku kalifaysa laakiin meesha ugu weyn oo wayna isla joogaan saasay tahay laakiin sida koonfurta ay isaga ugaarsanayaan oo loolanka iyo tartanka ooga dhexeeyo oogama dhexeeyo bariga iyo meesha shishe hadda ay isla joogaan marka muqdishada waxyaalaha kale u fududaynaya waxaa ka mid ah dadka koonfurta ka tagay bariga aaday qofka xaaskiisa iyo caruurtiisa ee koonfurtan joogaan barigaasna aado waxaa laga yaabaa waxa ugu badan uu maqnaan karo sanad iyo bar ama 2 sano meesha u dambaysaba hadduu soo laabto uu fasax soo qaato waxaa laga yaabaa noqoshadiisa inay adkaato marka inay dhahaan baa laga yaabaa sida kuwa hore oo la qabto la soo bandhigayba ay cadaynayeen in xamar ka shaqaalaysiiyaan oo xamar uu ka shaqeeyo yaa laga yaabaa maadaama dhulalka shabaabka ay xukumayaan uusan ku noqon karin oo la yaqaano xaggana uu target ka yahay meesha kaliya marka uu ku nasan karo ama uu ku gaban karona xamar kaliya ay tahay waxyaalaha marka keenaya in ay ku firfircoonaadaan waa sidaas gaashaanle sare cabdi xasan xuseen cabdiyare waxa uu ahaa madaxii sirdoonka ee puntland waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u darsay ururada xag jirka ee Soomaaliya daacish hadda awoodeedu kulli waa urur jira oo shaqeynaya oo wali saaxada Soomaaliya ka jira dantan Soomaaliya kaaga waxa khatartiisina wali way taagan tahay ma arko maartay isdimid awoodeed oo hadda ku dhacday mar dhexdaas ay xogaa ururka waxa ku dhacay gadaabis laakiin waxa moodaa inuu soo kabtay oo dhaqaalaha doctor badan gudaha ka helay Soomaaliya marka waxaan isleeyahay wali khatartiisa way taagan tahay oo galadana ogala badan bay fuliyaan saas qoor haysid koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya inta xagee ka helaan dhaqaalaha laba siyad bay dhaqaalaha ku helaan dhaqaalaha gudaha wadanka Soomaaliya dhaqaale ka helaan banaankana waxba ugu imaan jiray urur weynaha Daacish dhaqaale ka heli jireen laakiin hadda waxa moodaa in aad u xoogaystay dhaqaalihii ay gudaha Soomaaliya ka heli jireen shirkadaha ganacsiga iyo maaragtay ganacsiga Soomaaliya ka socday sida al-shabaab ka dhaqaale tira badan ka qaadaan oo baada dhaqaalahaasi aad buu u kordhay ilaa hadda dhaqaale tira badan baa sheegaya in ururku soo galay Cali Nuur Maxamed waa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose oo ay hoos tagaan afgooye iyo ceelasha biyaha oo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin meelaha ay ugu badan yihiin joogitaanka maleeshiyada Daacish oo ila xogogaal ah oo dhinaca amniga ay sheegeen inay gaadhayaan 10 iyagu waxay isku darayeen dilka iyo wadista muuqaalka oo marka ay soo bandhigayeen si ka duwan sidii qolihii hore ay u shaqeynayeen labo agabka ay la yimaadeen oo مثلا miinooyinka oo kaleeto waxay ahaayeen kuwa ka duwan kuwa ay shabaab ku dhigayeen kuwaasi waxa weeye kuwa la aasayo oo markaa rimud lagu qarxinayo kuwii miisaanku dee mar horeyba iska dhamaayeen oo ay ka baxeen dhulka inta badan laakiin kuwani waxay la yimaadeen inkastoo mar dambe qoladan kalena ay isticmaaleen shabaabku miinooyin sida sabanka oo kale la tuuri karo oo boodaya oo inta wadada dhinaceeda la geliyo yani ku boodaya halka loo rabo marka waxyaabahaas sida ay u howlgalaanna way ka duwanayd agabkuna wuu ka duwanaa duubistan iyo iyagu 2 qof ka badan may diri jirin ama 3 ugu badnaan isla raacayeen wax dhuumanaya oo haddana koox dhuumanaysa kasii dhuumanaya sidoodii bay u shaqeynayeen haddana iyaga kan badhigis badnaa oo iyagu actionkii tilaabadii ay qaadaan ficilkii ay sameeyaanba oo intay soo duubaan bay soo dhigayeen waa gartay marka awoodoodu intay la-eg tahay maxaan ku dhaha tiradooda maxaad ku qiyaasi lahayd dadka hadda ka jooga deegaanadan xamar iyo agaarkeeda waxaan isleeyahay horta tira ahaan dad badan maaha hawsha ay hayaan oo ah in uun wax la dilo lana cararo la dhunto si haddana wax kale loo dilo iyagu waa intaa yani marka dhibku dee qof la dilay waa wax weyn weeyaan waa ficil weyn saameyn badan buu leeyahay
laakiin cidda wax dishay way kooban tahay marka tira ahaan ismalihi anugu hadda waxay xitaa gaarayaan 200 oo qof inta dhulkan ka joogta laakiin waa dad farsamo iyo dhuumaalaysi iyo uun ku jira iyagu laakiin number ahaan waa number aad u yar runtii maxaa tartan oo ka dhaxeeya daacish iyo shabaab iyagu dilkan ma heshiis ku yihiin oo waxba isma yeelaan dhexdooda mise iyaga laftigooda tartan baa ka dhaxeeya tartan weliba waxaa ka dhaxeeya aad u xoog badan runtii way isdilaan shabaabku ma ogola daacishtu inay ku dhex noolaadaan marka markii hore anigii kulahaa koox dhuumanaysa ayay kasii dhuumanayaan waxa weeyaan shabaabkiina way ka dhuumanayaan shaqadanna way haystaan dee wayna ciloobeen oo dad hadda ku heshiis ah xitaa qandaraaska ay wada haystaan oo dilka dadka soomaalida ah xitaa iyagu heshiis kuma sii aha marka iyaguna waa dadka Soomaaliyeedna waa wada cadin waxa haddaba dhawaan soo baxday in magaalada Muqdisho lagu dilay mid ka mid ah madaxda ururka Daacish oo lagu magacaabo Mahad Macalin Maxamuud kuna magac dheeraa Caanageel Mahad waxa uu qaabilsanaa dhinaca howlgallada waxaana dad badan la yaab ku noqotay in hogaamiyada darajo sare leh oo ka tirsan Daacish uu soo badheero inuu yimaado magaalada Muqdisho hay'adaha sirdoonku waxay aaminsan yihiin in dilkiisu uu dhacay 13 bishii Oktoobar uuna ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Zone K oo ka tirsan degmada Hodan hay'adaha amnigu waxay ku kala aragti duwan yihiin cidda dilkaasi geysatay mas'uul ka shaqayn jiray arrimaha sirdoonka waxa uu sheegay inay cadaatay in dilkaasi ay geysteen xubno ka tirsan ururka Daacish oo khilaaf uu kula dhaxeeyay Mahad Caanageel balse dhinaca kale waxa jira xubno ka tirsan saraakiisha amniga oo ku kalsoon in dilkaasi ay geysteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waa madaxii hore ee sirdoonka Puntland waxaana uu ka mid yahay dadka aaminsan in dilkaasi ay geysteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab sida xaqiiqada u dhow Harunow waxa la sheegayaa in maaragtay xubintaasi ay dileen ururka maaragtay kale ay ku loolamaan Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa kaasi dilkiisa inay runtii geysteen umati u horeysana ma ahayn labada urur si fiican bay isu baarsadaan marka ugaarsigii ay Al-Shabaab ku haysay kooxda Daacish oo ka mid ahaa marka ninka hal waxaa xogta ku hayn markaas gacanta ha geystay sababtana miyaa la ogyahay sababtu de waa cadahay ma maqashay qore laba xabo kuma heshiis markaani dagaalkoodu ka dhaxeeya shabaab ilaa intii Daacish ku dhawaaqday ay ka jirto shabaab ka qaatay campaign xoog badan oo ay ku taayayso kuna xirxirayso kuna ciribtirayso xubnaha u janjeersaday dhanka Daacish ama fikradda Daacish qaatay mudane soo taxnay 2015 ilaa hadda Sheekh Ibraahim Nadaara waxa uu leeyahay inkastoo khilaafu ka dhaxeeyo labada urur ee Al-Shabaab iyo Daacish haddana waxay isaga mid yihiin inay la dagaalamaan dawladda Soomaaliya inkastoo taasi lafteedu aysan ka dhignayn inuu jiro heshiis ka dhaxeeya labadooda طبعا horta ayaga iyo shabaabku dawladda wiiqideedii way ka siman yihiin laakiin haddana midba midka kaleeto inuu meesha uga xoog badiyo oo saytarada iyo qabsashada maamulka Soomaaliya magaciisa lagu qabsado ayuu doonaya ayagu marka nooc waxay u egyihiin hadda in cagta lagu hayo oo la cadaadinayo oo shabaabku cadaadinayo oo u diidan yahay inay meesha ku ciriiriyaan ay soo galaan laakiin in dawladda awoodeeda la weeqo ama la diriro way ka siman yihiin dagaalka ayaga ka dhaxeeyana waa midba midka kale booska ka riixanaya oo bariga hadda ma aha meel ay ku tarmi karaan sida koonfurtu ay ugu sahlan tahay in labada qolob ay ku tarmi karaan markii loo fiirsho xagga shacabka iyo juqraafi ahaan dhulka naftirkiisa dhulka waa dhul hood ah oo buura leh oo meel lagu gabado ama lagu dhuunto leh laakiin dadka jabhadaha ah oo ma baahna kaliya howladka iyo buuraha iyo duur iyo oo ma baahna kaliya waxay rabaan bulsho nidaam lahayn fawda ka dhex jiro oo isku hoggaan ahayn oo isku aragti ahayn midba midka kale uu ka soo horjeedo bi'aadkaas iyo environmentgaas ay ku kori karaan oo ay ku tarmi karaan oo qaybo ka mid ahna bulshadu ay taageersan tahay qayb ka mid ahna ayna taageersanayn laakiin bulsho dadkaanba ku cusub oon weligoodna arag oo aan soo dhawaysanaynin waxna aan ku darsanaynin inay ku dhex koraan way adkaaneen marka waxay mar walba isugu dayaan inay koonfurta meel kaga samaystaan waa meesha kaliya ku tarmi karaan qoladaana waa meesha kaliya ku dirirayso ay u diidan tahay hataa iyaga iska daaya urur kaleeto inuu ka soo baxo oo arrintaa daraaddeed ay ula dirireen xisbul islaam ay u baabi'iyeen
inkastoo maleeshiyada taabacsan daacish ee Soomaaliya uu hogaamiyo wadaadka lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin haddana waxaa sirdoonka Soomaaliya ay aaminsan yihiin inuu jiro hogaamiye dhinaca hawlgallada u qaabilsan daacish oo ku sugan koonfurta Soomaaliya hogaamiyahaasi waxaa la sheegay inuu hore uga tirsanaan jiray ururka al-shabaab uuna yahay ninka haatan isku dubarida hawlgallada daacishta ee koonfurta Soomaaliya saraakiil kala duwan oo ka tirsan amniga waxay u xaqiijiyeen galka baarista in ninkaasi lagu magacaabo Xasan Fanax galka baaristu waxa kale oo ogaaday in ninkaasi hadda ka hor uu soo galay gacanta dawladda isagoo xilligaas ku dooday inuu ka soo goostay ururka al-shabaab inkastoo dhab ahaan uu ka soo baxsaday weeraradii ururka al-shabaab ay ku qaadayeen maleeshiyada taabacsan daacish ee ku sugnaa koonfurta Soomaaliya ninkaasi ayaa mas'uuliyiinta qaarkood ay xaqiijiyeen in la geliyay xabsi guri kadibna uu ka baxsaday xilliga uu baxsaday waa lagu kala fikrad duwan yahay waxaanse la isku khilaafsanayn inuu soo galay gacanta dawladda kadibna uu baxsaday haddaba Xasan Fanax waa nin caynkee ah gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koobaad ayaan weydiiyey waxa saraakiisha amnigu ay ka yaqaanaan ninkaasi Xasan Fanax markii ugu horreysay oo ka tirsanay waxa horjooga ciidamada u qaabilsan shabaabka gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka u qaabilsan oo horjooga firfircoon oo shabaab ka tirsan oo ahaa markii afkaartan ay soo gashay Soomaaliya 2015 wuxuu ahaa dadkii ku qaatay afkaartan asiga iyo amiirkiisa oo Cabdulwaduud la dhihi jiray halkaas waxa ku xiray shabaabka dad la dilay iyo qayb la xiray oo ay kamid noqdeen la weeraray shabaabku weerareen amiirkiisa waa la dilay asagana waa la xiray markii in muddo uu xiray kadib uu ka soo faktay hay'adda sirdoonka iyo ciidamada amniga oo ka warhayay in Xasan Fanax oo magaalada soo gala gacanta ku dhiga waa la xiray 2016 markii Xasan Fanax gacanta dawladdu ku jiray afkaarta xagga uga soo baxan waxay ahayd inuu daacish ku biira gacanta dawladdu saas ku soo galay muddo markuu xiray kadib si aan runtii maxkamadda aan loo cadeynin ama aan la fahmi karin ayuu gacanta wax uga baxay maxaa la yiraahdaa ciidamada ama gacanta dawladdu uga baxay kadibna wuxuu sii bilaabay in afkaartiisa halkeedii ku sii wado asigoo tagay buurihii Qandala iyo gobolkaasi bari oo ka naqday dagaalooga iyo horjooga ciidamada horkaca markii halkaasi ay soo anfici weysay ay xogaa ku dhiftootay waxaa loo soo wareejiyay koonfurta Soomaaliya markii qofkii ugu dambeeyay shakhsiga ugu dambeeyay oo mataqaana xogtiisa la helo oo shaqeynayay oo daacishta koonfurta mataqaana horjoogayaashooda qaybta ugu muhiimsan ahaa ayuu noqday Xasan Fanax oo hadda runtii ciidamada amnigu ay ku daba joogaan marka qofka ugu firfircoon hadda koonfurta waa Xasan Fanax daacish waa isaga horta Xasan Fanax qofka ugu firfircoon isaga waa su'aashu waxay tahay haddaba waa maxay istiraatiijiyada dawladda federaalka iyo tan maamul goboleedyada ee ku wajahan inay ka hortagaan halista labadan urur Sheekh Ibraahim Nadaara waxa uu talooyin u hayaa madaxda dawladda Soomaaliya sidii ay ku waajihi lahaayeen halistan waxaana uu isagu ku doodayaa inaan wax badan laga kororsan waayo aragnimadii la dagaalanka ururada xagjirka ee Soomaaliya inkastoo 10 sano haatan ay ka soo wareegtay dagaalka noocan ah ee ay ku jireen dawladihii isaga dambeeyay maamulka Soomaaliya culumtan askariga waxaa lagu yiraahdaa haddaad cadowgaaga aad taqaano oo naftaada aadan aqoonin guul kasta cadowgaada aad ka keentaay waxaa daba yaallo ama ku xiga guul darro haddii naftaadana aadan aqoonin oo yacni adiga waxaad tahay isma ogid cadowgaagana wuxuu yahay ma ogid dagaal kasta aad gashaba waad ku jabaysaa waayo naftaadaod aqoonsato iyo tabartaada iyo taagtaada waxay ku baraysaa sidaad u weerar tagi lahayd cadowgaaga wuxuu yahay isu fakeray wuxuu qorsheynayo daraasiso ogaatana waxay ka caawinaysaa sidaad isu difaaci lahayd wax kastana waxay leeyihiin albaab laga galo tusaale ahaan ciidanka ka shaqeeya xamar iyo ereyadeeda awoodda ugu badan waxaa la saaraa ciidamadan muuqda ee dareeska wata ee gaadiidka wata juhdi iyo dadaal iyo orodna oo ma yara laakiin yay la diriraan waa su'aale qof aan darees ciidanna wadan dadkana aan laga aqoonin haddana meel kastana ku faafsan ciidan darees wata ma keeni karo oo qolay leedahay ciidanka ciidan muuqda la diriri karaa laakiin ciidan aan muuqanin waxaa la diriri kara ciidan kaloon muuqanin oo isaguna aan iska dhaadaynin oo iska jiraynin ciidanka keliya unbaa la diriri kara waxaa kaloo jirto sida muuqatana waayuhu iyo dhacdooyinku inaan duruus badan aan laga kasbanin 10 sano muddo ku dhow ama wax ka badan ama u dhowba iyo hal farsamo oo maalinna aan lagu guuleysanin baad arkaysaa iyadoo lagu celcelinayo hadda tii lagu guuleystay in mar labaad lagu celiyo ama la ogolayne 10 sano iyo ka badan
lagu jabayay in maalin walba dabada la hayo la daba socdo yaan ula jeedaa markaan leeyahay dhacdooyinka iyo axdaasta inaan waayo aragnimo badan aan laga faa'iidin kolley ma garan karo meelay wax iska qaban lahayn hogaamiyaasha dowladda federaalka ayaa sheegay xilligii la doortay inay muddo 2 sano ah ku soo dhisayaan ciidan la dagaalama kooxaha argagixisada ah isla markaana mas'uuliyadda amniga kala wareega ciidamada AMISOM waxaase isweydiintu tahay iyadoo ay soo dhowdahay sanad guuradii labaad ee xukuumadda haatan jirta intee in leeg ayaa horumar laga sameeyey ballanqaadyadaasi